kulanti waxaan wanaagsana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ugu soo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga maalgelinta todobaadkan hadaba iyo todobaadkan ku soo qaadan doono ganacsiga kala duwan ee ku soo kordhaya xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga taniyanti isbeddel ku yimid ayaa waxa magaalada Jigjiga ku arkaysa ganacsi kala duwan taasoo fidyo fara badan oo siyaabo kala duwan uga maqnaa deegaanka ay ku soo badanayaan deegaanka isla markaana ay la imanayaan hal abuuryo iyo xadaarado ganacsi iyadoo magaalada Jigjiga ka dareemayso xilliyada qaar gaadiid badan bulsho fara badan oo isku imarso goobaha kala duwan ee lagu kulmo iyo dhan kale ay ku soo badanayaan hoteelada waaweyn hadda barnaamijkan uu qayb ka noqon doonaa ganacsiyadan cusub ee ay qurba joogta iyo qaran joogtu ay ka sameynayaan xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa dukaanka weyn ee Plaza uu ka mid yahay dukaanada ay ku midoobeen dhalinyaro aqoonyahaniina oo markaas ka hirgeliyey xarunta caasimada deegaanka dukaankan oo ah mid la jaanqaadaya bulshada xarunta caasimada deegaanka islamarkaana ah mid waqtigiisii yimid haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ganacsada magaalada ayaan waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha magaalada Jigjiga ku soo kordhaya iyo kaalinta ay ku yeelan doonaan horumarka dhaqaale wax badan oan usoo joognay deegaanka isbeddelkiisa horumarkiisa waxyaala fara badan maaragtay deegaanka dhacay warkhati waan ka hayn marka iminka ahaan xaaladaha lagu jiro waxaa dhalatay dowlad cusub baa dhalatay dowlad qofka mataqaanaa xor yahay hadalkiisa waxdoona ku hadlayo horumarkiina intaa uu daba socday oo uu soo siyaaday gaar ahaan dadkii dibadda ka imanaya qurba joogta waxyaalaa taaban kari ku sameeyeen ka soo qaad maaragtay Plaza supermarket waa wiilal qurba jooga iyo qaran joogba labadaba isku leeyihiin fikirku laakiin wuxuu ka yimid dibaddu ka yimid waad aragtay suu yahay quradiisa wanaagiisa waxaan filayaa waa wiilal aada u jajaban oo shaqada aada u garanaya aqoon fogna u leh de waa waxaan maleeyaa waa kii labaad ama kii saddexaad Jigjiga laga furo haduun kii koowaad ahaynba waxaan leeyahay magaaladu hasku dayato horumarka hala keeno maasha allah hotel waaweyn baa jira hotelkan odagan caga weyne hotelkiisa zuhuura talafar badan oo soo socda maarat taasa muhiimadda kalsoonida qofka uu ku qabo deegaankiisa sababtoo wada xasuustaa xilliyada qaarkood dadka dibadda ka yimaada ma iman jirin naftooda u cabsanayeen annaga intaasoo jiraanaana xidhay waa nabar adagnay laakiin dee qof walba ma xamili karo anugu waxaan ahay ninkii keliya qurba joogaha ugu horreeyay deegaanka ka maalgashada hotelkan Plaza iyo dhiskan baa mataqaana ninkii keenay baan ahay waa la sii kireeyey oo qurba joog baan ka kireeyey iyo dad fara badan oo kale waa laga faa'iiday marka nabadgelyadu waa asaaska nolosha asaaska horumarka asaaska ganacsiga asaaska wax kasta dii waxaabadka hadii nabadgelyo fiican la helo boqol sano kadib see noqon karaa toban sano kadib see noqon karaa ciyaar maaha nabadgelyadu wadamadaha horumaray waxay ku gaadheen inuu shan boqol sano ganacsigii aabihii awowayaashii inuu soo gaadho shan boqol sano ka hor ninkii sameeyey inuu caruurtiisa caruurtii jilkii soo gaadhan ota waxaa weye waxaa la yidhi waqtiga ayaa macalina waqtiga ayaa wax kasta ku bara agana soomaa waxaa weye dadkeennu waxaa weeye adduunka way daafihii soo dhan way joogaan dadkiina reer baadiyaha reer guraaguna way joogaan dadkii ilbaha macnaha aqoonta lahay adduunka macnaha dacwadiisa waa imanayaan nin walba wadankiisa xiise iyo wax u qabaaba iyo maaragtay inuu usoo xiiso waxaan leeyahay dadka qurba joogta wadankiina kusoo laabta horumarsada ka shaqaysta dadka qara joogtana waxaan leeyahay awalba wadanka idinka ilaalinayay hayay yaa sidaa nabadgelyisa u ilaaliya waddanka mataqaanaa dadka hala soo dhaweeyo waxaa weeye midnimada dadka macnaha isku dhex jira ee kala nooca ayay ku timaadaa ilbaxnimadu aada bay fursad u badan tahay aada yaa ma aha uun keliya maaragtay tan keliya may wiilasha inoo sameeyeen maaragtay supermarketkan qurada badan maaha waxaa jira waxyaala fara badan oo laga shaqayn karo warshadihiiba bannaan warshadii yaryaraba bannaan import exportigii la dhoofinaya bannaan xoolihiiba bannaan waxyaala fara badan baa bannaan oo aada u fara badan mogtahay dadka wax dhisa nimanka real estateka dadka sameeya waa u bannaan tahay dowladdu qasab inoo shaqeeya qasab maaha xaqiiqadii dowladdu waa hooyo laga maarmi karo shacabkana iyagaa maamula waa dadkoodii weeye in ay u fududeeyaan wax walba oo dadkaasi ay u baahdaan qaran joog iyo qurba joogba wixii baahida ay tabtaan waa in loo fududeeya waqtiyo kala duwan uu soo martay magaalada Jigjiga ganacsigeedu hadda wuxuu marayaa meesha ugu fiicnayd maalba maanta ka dambaysa uu soo tartaraya magaalada hadda ka hor hoteella standard iyo supermarketo kuma oolayn
هدا لكن كان عسى تدي دجاجك وقصة الله بتدي دجاجك أت بالوجة دريمة يا رغاقة كان عسى مثلا استاندر ولا كفري سيدو كري سوبر ماركت وكم دي سوبر ماركت كان ما كوه نقارن يا سوبر استاندر سوبر ماركت هو وين إيه كم ده ما ممكن ما يجتيجا واحد نوران كرا مثل ما دي بمتجر سوبر ماركت كان وهذا كا يعني عسى الصن وسوبر ماركت عسى ولا كفري ما يجتيجا أفر لا تنقص عو شقيا ما حن مشي هناك شعبك كل نور مياه جتجا عندك استعدو باطن وتكهلي سماح والبا أفر لا تنك الساعة إلا اللي بده هبي النبى بالشقيان ذاك الجناح سجى مجالد ذاك الجناح سجى مجالد حتى نكور بحنو مجالد أنا مدرسة السنة أبن جوجي جتجا ون ما حن قرنا إن هل هوتيل أو أما مهداد وبا تسوق هوتيل لا عن تؤادن كهلي ما أنت لكن وضعك استوى عاد كهلي ساعة هوتيل نودك موتلاك مغارين كواوين إثيوبيا غلمضة أو سيرفيس ونعكسنا تكيه ليسو إسبتل كمغارات أنا آد لوغة دريما يحقق كناعسيقة جيكتيقة وكوبا دقالة مالماتة كتما يسا آدو سيادة والبجوك تيو مالقبين كتيقة كنا وحن كلا كبورين إنا إنا يالكا عكسي وضان إسبتل كا ودلولك وضا مالك الشدان ترتنك لقلان مغارين كواوين إثيوبيا لان يدا مغارات وحن كو بورين إنا كناعسيقة ما داما فريل لقال لكي إني حاجة جناسي كأول لحظان قاعدة واحد أنا مسكحه توجيان وفكسي وكرديان مجال هذا وقف أي ذي يوم واحد صوب برتين حاجة جناسي أي كانان فرصة ضوء سمايان تتكا بدون عيني جناسي كبس سماي لما يجي دهن كره دهر علي حاجي يا محمد لوبدة وعدل يركم دبي جناسي كان بلاصة سوبر ماركت أما دكان كان بلاصة وعرفتنا لقى يعني دلك برازيل إسلام كان حارونتني فدي جدو ياي برازيل شركة دنا أما كومباني كانوا رويا كانوا بايتيبو أيها كومباني كوي على برازيل إسلام كان حارونتي لقى سمي جابتني سيدا شعيرن دلنا يردني أتلمام إن كدي مركار كان باهيا لقبو عرفتنا إن الله يريد كومباني إسلام كانوا كومباني أي كان جابتني وعند رجالنا كلاش كيسني وحياه كل اللي يفكر كان يهمية دولة ياي حلقني وحي كور بحين وحياه هاي عرفتني سوي شرتو بايتيما وإست أفريكا باهيدا لوقو عرقني يان برسيل لوقو يرني باهيدا دراتيد بان أنغا ديغانك سومالي دا أنغا وكيلتو بيوه حيلقي أد باهيوين لوقو بيتيما بلشدن أد بسودويني علاوة بادن وطيا له من كاني و أد أفر بادن هاتشي راتي تشيكا سوماركاديا شكالنتو وكعسر سنة سيدس ساعه بني ما شقنا باهيدا الله وقب تشكيكا وكسو كردين هدر قيمه ما يعمل لا شرط هذا يبشر مني سود وين قيمها وقيمها مقال الله جلو يعني اسكم بدنا هاي قيمة قالي ما هو باهيدا وعد بنو كشوا منا هذا إن برانش لبعض إن فرنان يعني ربنا هلا ترى إن شاء الله مركانو أرجعني أكور قلناي باهيد الله قب ديجانك أما عاصمة دي دولة ديجانك وشعب بدن كنا ليهين إن الله سمي سيرفيس نوعه نقلته أنكو كدولة إننا كقريب قاعدة إنه بلعدي يهور مركي مجال ده وأتمنى إن جسارين يهي إن أنت أصلا قبرنا وحنو سميني أما أساس نكمل بينيكان أدمانتا لحدي سام كنا لونين دمانتي إن كمبني جاسو وحويان كمبني shaqale u dhiran ama u heelan ama u diyaar xilli kasta inay sameeyaan customer satisfaction ama shaqalihi sir customerki ka adeeganayay qancintooda iyo tabashadooda daboolidoodi weeyaan waxa la yiraahdo timkana wuxuu u daagan yahay mar walba ama aan diyaar u nahay qof kasto customer ama inaan u adeegno qancino u service gareyno ilaa uu ka qancayo waxa la yiraahdo kambanigan waxa la yiraahdo founderiskiisa ama saasidiisa waxa la yiraahdo hawlo badan anaku u soo marnay haddana waxaan nahay dhalinyaro dhexda u xiratay at least inay sameeyaan wax ka bedelan oo de la sameeyo in aan la oranin aan dawladda kaliya u shaqo tagnay inaan fikir ka bedelan oo inaan ganacsi sameyn karno aan dhalinyarada kale ku motivate gareyno macal inay waxyaabo kale asaasi karaan hadeerna waan midiyahan oo ka faa'iideysanaya waa leeyahay waxa la isku dayo in wax badan oo ganacsi kala duwan si horumarkii iyo dhaqaalaha deegaanka uu noqdo mid ma taqaana wax badan noogu yaala
إن لا أساس أو آد بنسوي شيء دينينا ونوفر حد وحلا يراهدو أنا وحنا نكون فكريني عن كذا بيني أي ما أنت نقدم وحفكشنا له شقيني وحلا يراهدو وحنا نكون بيني عن كم ده وح أديك ده وبحنا يو كروسري أو دمايسترن وح كم ده مركانو أرجني شعب كان نجي أو أسفر يه دوو كم بيني عن باي تيم وأديك وبحيو oo aad iyo meelo kala duwan waxaan awood saarnay inaannu arintaas xal u helno waxaanu kambaniga Blaze Supermarket ku soo siyaadinay Biotibo company oo maanta ay aad ka dhahan ka dhan hortiina wax qabadkeedina aad iyo sharaxaad badan ka leedahay ka siiyo ay noqon doontaan mid naftiina ku qanacdo Biotibo company waxa la yiraahdo waa company herbal waxa la yiraahdo free chemical kimika ay ka fogtahay in dhalinyaradeena qaybahooda kala duwan dadkeena deegaanka inaan uga faa'iideeyno oo baahida daboolno baan waxaan u marnay hawl badan taasaanu keenay waxa la yiraahdo kambanigan waa kambani braziliana oo originally brazil aanu ka keenay waxaanu nahay xaruntii labaad ee laga furo bariga afrika waxaanu nasiib u yeelanay inaan dawladda deegaanka Soomaalida xaruntiisa magaalada Jigjiga ka furno markii labaad kambanigan waxa laga furay markii shikoobad Hargeysa waxa xaruntii labaad ee Bariga Afrika laga furo waa Jigjiga meesha kaliya laga heli karana waa Blaze Supermarket waxa la yiraahdo adeegas sidaas aan u soo keenay u dhameystirnay waan aad iyo aad baan u leenahay population-ka magaalada koraya dadkii uu guntanaya ama waxay farin u farinay dhalinyarta ama bulshada qaybeeda kala duwan si looga faa'iideysan lahaa ganacsigan xorta ah waxaan far lahaa bulshada in ku soo dhawaadaan Blaze Supermarket waxa u baahan tiin dhanna yaanu hayna gacmo furan ba ku soo dhawaynaa sirs badan waan bixinaa laba dambe waan furanahay supermarketyaasha kale waan ka sii casirsanahay waad aragtay alaab tayo leh oo fiican baan keenay karimada hadda ku haysiin ilaa shalay baan keenay waan sii wadaynaa baahida bulshadana baahideena waan ka fennay haddee wax naga dhiman ma jirto waxyaala badan baan furin anaga hadda alaabta ganacsiga kalento dubi baan ka keennaa alaaba kale dubi baan ka keennaa waxyaala badan orijinaal baan haynaa marka waxaan ugu tagalnaa wixii baahida u qabto dadweynaha qabaan badan inaan ka jawaabno dowladda waxaan leenahay baahideeda inay nagu soo dhawaadaan oo nala arkaan supermarketkan furan intaasaan gacmo fur ku soo dhawaynaa waxaan kale aadan abdi arte oo ah gudoomiyaha shirkadda Biotibo iyadoo ah kumbaniga alaabta ka keenta Brazil ayaa ka warbixiyay hadafka kumbanigan Biotibo Brazil Cosmetics ee la lahaa waa nab kumbani brand ah wuxuu ka jiraa xaruntiisa koobaad ku leeyahay biiskiisu ama uu yahay Brazil ayuu yahay waa kumbani wax laga sameeyay dabiici yahay suudhan yahay handan beersanta waa dabiici kuma jiraan waxyaalaha kiimikalka ah ee timaha dhibaateynaya kuma jiraan kuma jiraan waxyaalaha ay ka mid tahay sodium milixda cusbada ay ka mid tahay petroleum kuma jiraan silicon kuma jiraan sulfate kuma jiraan waa alaab u fiican ragii dumarba wuxuu u badan yahay iminka cosmetics timaha ah ayuu badan yahay jirkaba uu leeyahay gacmaha iyo lugaha uu leeyahay faraha laakiin waxaan keenay doonaa waxyaalaha kale ee caruurta iyo iyo waxa kale loo baahan yahay jirka ee loo baahan yahay inuu dilka ka dhigo noyin kuma jiraan anaga xageegan Blaze Supermarket waa tukaan ka duwan tukaanadii hore ee ka furnaa jiray magaalada Jigjiga waa tukaan standard ah oo supermarket standard ah oo standard international ka ah ee adduunada ayuu leeyahay waa supermarketyada caadiga ah oo kale wax kasta oo u baahato wad ka helaysaa waa sababtan u dooranay inaan ku soo korino Biotibo Brazil brand cosmetics.
in kusoo kordhin waa sababtan u dooranay in madama jigjiga magaalo weyn caasimadii dowladdeenka Soomaaliya tahay magaalo weyn si weynaanayso bablishkayga sii kordhiyaan bilcidayda sii kordhiso inaan uga faa'iideyno annagu wax cusub keenna annaguna ayaan door bidnay waxaan hubaa inay boqolkiiba boqol dadku ay ka faa'iideysan doonaan habina ku noqon doonaan aad iyo aad aad iyo aad waa sababtan annaguba qurbajoog baan nahay waxyaalan ku xulanay maadaama uu yahay standard la jaanqaadaya international ah inuu la jaanqaadayo oo laga faa'iideysan doono ay hubaa maadaama uu ganacsiga furfurmay goolkii dowladdeenka Soomaaliya ganacsiga furfurmay oo isbeddel badan ka dhacay in isbeddelka ka faa'iideysano oo dadka wax cusub u keenno oo meelo badan furno oo alaab badan oo wax jira loo baahan yahay gobolka uu dadku u baahan yihiin kuwan waan keenayna baahidan markasta eegayna dadka u baahan yihiin waxaan u keeni doonaa wax ka duwan wixii hore la keenay jiray oo ah wax dabiici ah oo natural ah haddii noqoto cunto haddii noqoto wax la marsado haddii noqoto wax la xidhaba wax istaalan keenin doonaa waan keenayna waan balaadheynaa waan geeyin doonaa Itoobiya dhuman gaarsiinayna intan karno tir dhaba herer sabab caasimadiya inta waan soo marnay waan soo adraasiinay waan soo ogaanay baahida ka jirta waan geeyayna laakiin dowladdu waxa noqon doona meeshii koobaad ee chance u heshaa in laga bilaabo production cusub macaamiisha ama bulshada qaybeeda kala duwan ee kula kulana goobta xilli adeeg soo doonteen ayaan kala sheekaysanay waxyaabaan ku soo kordhaya magaalada Jigjiga. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay waan soo dhaweynaynaa. Supermarket fiican baa naloo furay. Magaalada waxay u baahnayd oo dhan baa yaalla. Maasha Allah. Inta badan dadku waxay isticmaali jireen kimikaash aad u isticmaali jireen. Laakiin hadda alxamdulillah waxyaabo natural ah oo timi waxba yeelaynin. Dadkana aan dhibaato u keenaynin bay noo keeneen. Maasha Allah, khayr Allah siiyay. Annaguna waan u baahnayna, aad baan ugu baahnay. Waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad. Masha Allah. Aad iyo aad. Haa, dadku aad bay ugu baahan yihiin. Masha Allah, aad baan soo dhaweynaynaa. Masha Allah, daacasmad bay noqotay hadda way weynaatay shantii Soomaaliyeed baa isku timi. Marka aad baan soo dhaweynaynaa. Masha Allah, kuna kuwa badan oo kale baan rajaynaynaa in la furi doono. Kana wuxuu inta badan dee supermarketada kale hadda dheer yahay. Waxyaabo natural abay noo keeneen oo dawooyinka iyo kimikaasho dhan lagaga maarmi doono insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa. Supermarketkan aad iyo aad ayuu fiican. Ka warran maxaad supermarket u aragtay? Waxyaabo badan aan magaalada oo dhan baa yaal, faa'iido fiican buu leeyahay. Masha Allah, supermarket aad iyo aad u qurux badan, caalamiga weeye masha Allah. Service fiican oo aan ka helnaa. Masha Allah weeye. Inta badan dad Soomaalida waxay jecel yihiin goob nadiif ah, adeeg nadiif ah, inta badan meheradii waxay xidhnaan jirtay. Hadda goor maxaa ku xidhnaan jirtay? Yaa, hadda goor dukaamo yar yar baan ka soo gadan jirnay. Hadda laakiin masha Allah, supermarket fiican walu noo sameeyay. Maslahay jiga isbeddel tan iyo inay dadyo badan baa soo badanay. Wala jaan qaadi kara waqtiga. Ha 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 hilliga loo baahno buu yimid. Masha Allah. Hadda gadaa. Hadda waxaan soo gatay waad aragtaa sharaab. Laban qalabkan. Waa adeeg fiican masha Allah. Waxyaabihii loogu talagalay iyo waxyaabihii baahidii magaalada oo dhan baa laga helayaa. Magaaladu way u baahnayd oo waqti fiican buu ugu soo aaday. Waxyaabo kale duwan oo cuntadii, sharaabkii, cosmeticalkii oo natural ah oo ama herbal ah intaba waa laga helayaa. Waxyaabahaasaan maaragtay u arkayaa magaalada waxay u baahan tahay meelo cooshadaan ahayn ee alaab ay taalo wanaagsan oo la garanayo oo alaabta la kontroolayo oo ay iman karaan cid walba oo maaragtay xiriir la leh ama cid walba ay qusayso ay kontrooli karaan bay u baahan tahay magaalada. Waxaana taas lambar kow ama lambar laba ama saddex baa la oran karaa meelaha aadka ugu habboon waa supermarketyada. Magaalada Jigjiga waa magaalo aad u weyn, bulsho aad u fara badan baa ku nool, laakiin may lahaan meelaha ay xoogaa ku liidato waxaa ka mid ah meelahan ee supermarketyada. Supermarketyada waa weyn oo bulshadu ka adeegato horey uma jirin, haddii uu jirayna way yaraayeen. Marka waxaan oranayaa supermarketku waa bulshada meelaha ugu muhiimsan oo loo sameeyo u baahan. Waqtigana wuxuu ku soo aaday waqtiga ugu habboonaa ku soo aaday. Shirkadan Bayatibo waa natural, waa Brazil, waa brand. Kulay cidda ugu badan oo ay ficiso waa dumarka iyo tinta. Waa natural. Yoolkeedu kulay waxa weeyaan in laga raysto waxyaabaha kiimikada iyo dhibaatooyinka iyo problemka dumarka ku keeni jiray in looga raysto weeye. Barnaamijku waa taas weeye, kan yoolkeedu Bayatibo. Waa shirkad herbal oo natural. Qiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanintaas waxaa inooga ka barnaamijkeeni toddobaadkan ganacsiga iyo maalgelinta. Waa diyaaradii Maxamed Cumar Ceelaabe. Dhanka kamaradda waxaa iga caawiyay saaxiibka Cabdiwaab Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cali wa Antonio. Waa habeentii Nimcangaas. Barnaamijkan mid labeenta kulmi doona waxaa niga tegaya maanaala.